ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalo ka bilaabay wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Walaweyn halka oo lagu sheegay kooxa qoolaysataha oo dadka ku dhiba halkaas ku safraya wariyahayaga maxamed cali cumar juba ayaa la socday ciidamada xoogga wuxuuna ka diyaariyay warbixintan gudoomiyaha gobolka shabeelaha hoose mudan ibraahim aadan cali najax iyo taliyaha guutada lixaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed kornel cali calasow ayaa howlgal lagu baadigoobaya kooxo qowlaysataa oo gaadiidka jidka u gala ka sameeyey inta u dhexeysa walaweyn yaaqbir weyne iyo deegaanka leego ee gobolka shabeelaha hoose ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa ku guulaystay inay sii daayaan ilaa iyo afartan gaadiidka xamuulka qaada ah oo ku sii jeeday gobollada baay bakool iyo gado kuwaasi oo ay jidka ku haysteen kooxo burcada oo doonayay inay lacago baada ka qaadaan iyadoo inta howlgalka uu socdo lagu soo qabtay tiro ka tirsan maleeshiyaadkii ku labisnaa dareeska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee lacagaha baada ka qaaday gaadiidka taliyaha guutada lixaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed kornel cali calasow ayaa sheegay in howlgalka uu yahay mid maalmahan socda islamarkaana ay ku baacsanayeen kooxaha jidka u gala gaadiidka waxaa soo kasoo gudbay oo halkan kasoo gudbayna howl weyn laga soo qabtay u socotay baabuurtii u socotay baydhabo iyo xudur gobollada u socotay oo ay saarnaayeen muddo badan ku xayirnaa meesha la yidhaahdo afgooye sababta afgooye ugu xayiraanina aan ogaanay shalay duhurkii markay todoba kowdii duhurnimo laga soo dhaqaajiyey xal oo dhan socotay alla mahadiis iyadoon wax dhibaataa jirin ayay saacaas hadda la joogay ka gudbeen saad u jeedaan waxayna ku sii socdaan safarkooday sii wataan way mahadsan yihiin raggii iyo ciidamadii isku taxallujiyey ka soo gudbiyey gudoomiyaha gobolka shabeellaha hoose mudan ibraahim aadan cali najax ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin in shacabka lagu dhibaateeyo wadooyinka dhex mara gobolka shabeellaha hoose waxauna wacad ku maray in tallaabo laga qaadi doono ciddii lagu helaa falalka dhaca gaadiidka iyo dadweynaha isticmaala deegaanada gobolka waxaa jira niman qoolaysata ah oo dharka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ku dhibaataynaya shacabka kuwaas oo aan ka turjumaynin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaan leenahay qolooyinkaas si hal meel looga soo wada jeesto loo xaqiijiyo shaqada idinka aad u haysaan shacabka soomaaliyeed inay tahay shaqo dhab ah oo idinkoo gaajaysan aad wadooyinka aad u fadhidaan adowga aad kula dararaysaan oo runtii muddo fara badan aad shaqadaas soo hayseen si aan wax mugdi ah looga gelinin shacabka soomaaliyeed waxaan idinka codsanaynaa kuwa dharka ciidanka inta soo labista ee dhibaateeya shacabka in hal meel looga soo wada jeesto gudoomiyaha gobolka shabeellaha hoose ayaa maalmihii dambe howlo shaqo u joogay degmada walaweyn ee gobolka shabeellaha hoose waxa uuna waday dadaalo ku aadan sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan gaadiileyda iyo dadka halkaasi ku safra maxamed cali cumar juba raadiyahayo telefishinka qaranka degmada walaweyn gobolka shabeellaha hoose